مدحوينها مريكن كتشون بيدن ايا كوبرييي ان حماس ان ايا قبشو سوچيدين ترقصوب اي اسرائيل اي لغو چوچين ايو علاد قصا يسوغو شيغي ان لغاري حلقي دقالك او دمان لها سوچيدين تنكا كوبان ستح دقايبود ايا كوبلا مدونتا حبت چوچين لحب تضباد اه او اي عيدمدا دفاعا اي اسرائيل اي دي اف او كباحيان غوبها اي دادكو كبديهين اي قسا واحا سيدو كالي جيري دونتا كورو كحقرقار بني آدن نمو يسيدو كالي بدل كالله استياشا غاركا اه اي محابيستا فلسطين هشيسكو واحا او دنباينتي خرسيدي دونا جوجينتا علادة جوكتا دا اه اي قرشاها ديبو ديسكا اي قسا حماس واحا يشيكتاي اي ايو عراكتو سو جيدين تنميد واناكسن isagoo ka hadlaya aqalka cad jimcihii Mr Biden ayaa sheegay in ay wajigooda koobaad ee qorshaha la soo jeediyay inuu ka mid yahay xabad joojin dhameystiran ka bixitaanka ciidamada IDF ee meelaha ay dadku ku badan yihiin iyo sidoo kale maxabiista lagu bedelo maxabiista Falastiin run ahaantii tani waa waqti go'an oo go'an qaadasho leh ayuu yiri Hamas waxa ay sheegtay in ay doonayso xabad joojin heshiiskani waa fursad lagu cadeynayo in si dhab ah loo joojiyo xabad joojinta ayuu raaciyay in ay ogolaanayso in gargaarka binaadnimo la gaarsiiyo Rabi Ahmed Iris CBTV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudbanayo hadal bagam hagar la ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121